anigoo ah qaali maxamuud guhaad oo iyada dhashay ikraanta haliil faarax waxaan uga mahadcelinayaa go-aankii geesinimada lahaa oo uu qaatay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo shacabka soomaaliyeedna uu ka ballanqaaday in uu hore u wado yaan uga mahadcelinayaa cadaalad u raadinta ikraanta haliil inuu maxaan kuraadaayay hore u wado waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxweynaha mudduxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan uga digayaa inuu hor istaagin gabadhayda cadaaladdeeda oo ninkan saaxiibnimadiisa uuna fiirinin ee uu fiiriyo cadaaladda gabadhayda u baahan tahay oo hay-adda nabadsugidda dhexdeeda gabadhaydii lagu mishimay taasaan uga digayaa gabdhaa qabtaa wiilalaa qabtaa caruuraa leedahay owlaad owlaadka ma fiicno inaad fiirisid oo meesha nabsi iyo cuqubo kaaga imaanaysa aad fiirisid ikraan waa gabdhahaadii oo kale waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay markii adii canugaadaa oo ilaa yowmulhaada kaa maqan yahay adigoo kale isxisaabi sida adiga noqon lahayd yaan aniga maanta joogaa marka madaxweyne waxaan kaaga digayaa inaad aad u cadaali fali weyso ikraanta haliil oo owlaadoodoo kaleeta waxaa kaloon halkan uga mahadcelinayaa dhallinyaradii shalay falka foosha xun ku dhacay oo isxilqaamo saxafiyiinta ahaa oo sida xun dhulka loogu jiiday oo sida xun loo jirdilay oo qalabkoodii kaamirayaashoodii laga qaatay waa u mahadcelinayaa iyagoo shuxuurtoodii gabadha maskiinta oo dulman oo walaashooda u soo bannaanbaxay shuxuurtooda muujinayay sida xun oo loola dhaqmay aadan oga xumahay iyo gabdhihii iyo wiilashii soomaaliyeed oo saxafiyiinta iyaguna garab taagnaa iyagane waa u mahadcelinayaa aad iyo aada ugu mahadcelinayaa dhallinyaradaasna waxaa kaloo halkan uga mahadcelinayaa shacabka soomaaliyeed oo walaalahee dal iyo dibad meeshay joogaan aadaa u mahadsan tihiin maadaama aadna garab istaagteen maalintii ikraan la afduubay ilaa hadda aad ayaan idinku mahadcelinaa stiil waa u baahanahay inaad igarab istaagtiin weli ilaa ay ikraan hesho cadaalad.